qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xarig magaalada Hargeysa loogu geystay wariye Maxamed Yuusuf Bakayle oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland. Warbixintan waxay noo faahfaahinayaa wariyaheena Warsame Saciid Cali Lacdheere. Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Indian ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay xadhig ay kula kacday suxufi Maxamed Yuusuf Bakayle. Qofkii qaldamay ee gef gala ee dad khald gala anagu ma difaacayna dambiile ah. Sharciga marka loo eego oo la yiraahdo ninkaasi dee dambi buu galay, anagu qof dambi galay ma difaacayna. Waxaan difaacaynaa qof la aaminsan yahay isagoo aan dambi gacmaha kula jirin, wuxuu galayna aan la arkaynin, qaabka loo marayna qaab aanu sax ahayn oo xiran oo xorriyadiisii ilaa hadda aan haysanin. Marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda Soomaaliland ee Soomaaliland samcadeeda yaanay dilin waxaad idinku masalaba sida ama arrin yar u arkaysaanoo saxafiyiinta xidhan ee ugu dambeeyey walaalkayo Maxamed Yuusuf Bakayle waxaa loo maray runtii iyadoo bilaawaran lagu soo qabtay ilaa iyo haddana waxa uu jeelka ugu jiraa iyadoo aan la horkeenin oo aan weli cadamihiisa maxkamadda la horkeenin iyo waxa lagu haysto bulshaduna aanay ogeyn. Taa wax ka sii daran, xataa faamiligiisii iyo asxaabtiisi baa loo diiday inay booqdaan. Qofku dee argagixiso maaha, waa qof saxafiya. Waxaanu ka dalbanaynaa un xukuumadda beesha caalamku waxyaaba in lagu majeerato waxa ka mid ah xorriyadda hadalka. Soomaaliland ha ka dhigina dee meel caalamku ay ku soo xusuustaan xadhigga. Hadduu Maxamed dambi galay ma difaacayno oo qaranku dhibina ka yahay, laakiin waxaan leenahay Maxamed sharciga ha la waafajiyo oo nidaamkii dee sharciga maxkamaddii iyo nidaamkii sharciga ha la soo maro. Waayo qof walba dambi u geli karaa, saxaafadda dambi geli karaysa, qof walbo shakhsiyana dambi buu geliya. Marka Maxamed hadduu dambi leeyahay ha la soo sharciga ha loo maro, dii kalena mudane madaxweyne ha la soo daayo. Maxamed Yuusuf Bakayle muddo 2 toddobaad xidhan weli ma cadda ama hay-adaha sharci dejinta garsoorku may sheegin wax lagu haysto amaba wax dambi oo galay. Waa la xiray, rumaan baa loo jaray, dib baa loogu celiyey. Waa ku ceeb xukuumadda iyo hay-adaha garsoorka dalka in muddo inta leegu xidhnaado wariye madax bannaan. Xadhigga loo geystay wariye Maxamed Yuusuf Bakayle oo ka mid ah haldoorka iyo dhallinyarada sida weyn uga soo shaqeysay horumarka. Waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hoggaamiyo iyo cid kastoo haysata waa maalintii labaad ee maxkamadda la soo taagay iyadoo aan wax eeda lagu soon oo la rumaangareeyo. Marka mar labaad waxaan ka codsanaynaa haddii ay eed u haystaan xukuumaddu in eedaas ay maxkamadda soo taagto. Waxaan leenahay weyn walaalkay Maxamed Yuusuf Bakayle iyo wariyaasha xidhanba haddii dambi lagu hayo xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay maxkamaddii cadaaladda horkeento waxay ku haysatana ummadda u cadayso haddii kalena si degdeg ah xorriyadooda loogu soo celiyo. Waxaan halkan ka cambaareynaynaa xadhigga walaalka iyo saaxiibka iyo Maxamed Yuusuf Bakayle oo 7 toddobaad ku jira xabsiga magaalada Hargeysa, kaasi oo maxkamadda markii labaad la horkeenay islamarkaana aan wax cadayno oo imika uu ku xidhan yahay aan la keenin. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii ololaha uu ku jiray uu ku ololinayay sareynta sharciga, waxaan leenahay madaxweyne waxaan maanta kaaga fadhinaa kaa codsanaynaa inuu sareeyo sharcigu. Hadalka intiisii badan waa la yidhi oo looma hadla aniga haray. Maxamed Yuusuf Bakayle inta wariyaasha kala xidhan aan xukuumadda ka codsanna haddii sharcigi ku xidhan yihiin iyo haddii dembi galeenna sharciga loo keeno, haddaani dembi lahayna ha la sii daayo. Warsame Saciid Cali, warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.